sida dair barwaago dule dada ku horto holu dheregi la daateen dadu ku rafaara xuduudii abardiilan ka duugin wanaageyu deeqday qiyaas laaguma duuni anna daymad aadiyo jacayli kaagandaala oo mid laygu daawi adna kaamay daadigin dabubtaan kuleeyo dibici la duudu qosol digi xikaasiise katu shayda saarani biritu ku daadihini deeqay walaahaaley daalayo manuuli kaalayo dabkay hori deeqay walaan ولا